السلام عليكم ورحمة الله وبركاته guys kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub halkaad nagala socotaan waa Rilash Media hal isku xiiso u maleynaa asxaabta maxaa idin wadaa horta waa idin xiisa idinkan waa waxaan u maleynayaa inaad si fiican noogu xiisteen insha Allah marka koowaad iyo mar labaad waxaan idin leeyahay sanad cusub oo wanaagsan ilaahay sanadkan ha nooga dhigo sanad khayr badan sanadkii hore murugadii badneed dhibaatooyinkiiba insha Allah inuu sanadkan ilaahay nagu soo celinin waxaan rajeynayaa sanadkan inuu noqdo sanad farxad badan Soomaalida guul u wada insha Allah taala muuqaalka caawa idin wado hooyaan horta waa aragteen oo maleynaa fanaaniinta Soomaalida marka ka dambayso fanka wax cusub ku soo kordhay marka ka dambayso fanka waxay ku soo kordhiyaan wax cusub haddii ahaan lahayd qaabka muuqaalada loogu duubo haddii ahaan lahayd ereyada isticmaalaan haddii ahaan lahayd maxaa la yiraahdaa labiskooda adiga marka ka dambayso ama jilitaanka wax cusub ku soo kordhiyaan hore hadda u maqashay wadada ku qulqul hore hadda u maqashay iska eeg maxaa la yiraahdaa bajaajyada hadda heesaas oo dhan cuntada soo baxday يا إذا كهور ده سوق المقال كان إذا شذا نوال رعدي سنجري كوده تان رعدة وادافت وحن كوقي هذا ما قرنا يكوده أنا ده هذا هرت مركه هور هست أم سوى ده داونه فأنا ده قادنا وأرجع دونتان هست إن عدوين سوى الكوفنان ده على صاري إن قفد برقادي سو فرحي كوي رقادي سو إن وعد إن حاضر صار سوير بعد صاري معناها قبضة هستا انتير انترو بسوا قاضي ده شو عن من رجعن كمودة نجس يهو غرمونك نقل يهو فتلك نحلي بادي جلسة عكونا قبيو نقل يهو فتلك عكونا قبيو نقل يهو فتلك عكونا قبيو واكرت هستان معناها هردع واي soo socota heestan hordhici hadii intaan ay ku jirto xaafilay gudaheeda heesta markii iyadoo dhameystir markay soo baxdo faarabuutayo haw iya wax badan oo ku jira gowdhe haye bal hay tiri bal igu celi horta nin ragan ku mooday haye نجس يا قرمونك لا إله إلا الله محمد رسول الله عاي وعد ما تهي يهو فتلك ندل يو فتالك نحلي بادي جلسة عكونا قبيو نحلي بقى جلسة عكونا قبيو معنا ناقو حمايو هي ندل يهو فتلك سبحان الله عكونا قبيو ندل يهو فتلك عكونا على فرحي كواري هرتا أبوانك هستان كوسو ديبه waxaan dhihi karaa abwaan waa dhaafay kaas waxa isoo xasuusi waagi Soomaaliya telefoonada landline-ka la gulaan jiray ay istabiyac macna fanaan abwaanka ha dhacay wax ma la harin ba abwaanka abwaanada wax way xeerin jireen ama maqli jireen heestan hadii abwaanada qof dumar ay leedahay hadii nin rag leeyahay wax la reebtay ma leh kale ay ma noorta hees ay tii ugu xumeed aan arkatan way bal farxii ka weeraan aragna heestan mana wixii ka tabacsaneed muuqaal kale soo saartay ee leedahay waa bal aan yara daawan iyadana ay ku sharaxaysaa heestan wixii ku socoto jabna marka heestaas dad badan jooji waa ay heesta igu dhahay laakiin waa ay run aya ay sax ah way ay rumeeyo macna been ma عايدة أركج جرت هاي لها كفتن هتن عاير روم وين ده لسه جبناه يا نذليو فتال كأ النجسي هو هي سبحان الله هي هستا النجسي وقرمونك نذل عن كمودي هذا نك نوع عاص أو وحاس ليش شيء جاي بقى هردان العين الأمان الهاي
walaalay waana ka horeyso caayda macna ina waan sidaba ka fiicnaan leed meesha ka caan leeyahay wad laakiin qof walba uu soo doono farxi ka weera faareed lama gali kare heestu waa caydu waa cay sax ah عايد عاي صح وين عاي بين بيني مع أبو عايدنا وعاي صح هست وعاي عايدنا وعاي صح nimankii loogu talagalayana loo qaadaa haddii kuwa vacation marriage ku sameeyo dumarka oo inta Afrika iyo meelahaas kale tagaan gabdhaha vacation marriage ku sameeyo ilmaha ku soo raree meelooda isaga noqda oo biilka ka jarta iyo kuwa qurb iyo vacation marriage ka kale vacation marriage wax kala maan xajiro rag ka yimaado qurbaha dalka dib ugu soo laabto ilaha fasaxa ay soo baxeen in rabaan inay dalka joogan gabdho ku guursado kadib markay dib u laabtaan aan qofka nambarka ka jaranayaan macnaha waa inta yar dalxiiska guur dalxiis bas iska baashaalan sax ka sorta caayim in qoorta loo jiro istaahila ka beer kowdhi adeesta haday ka ku socoto waa saarsan tahay najis ee qarmuun iyo balaay isku daba dhig qurbaha ku silciyay oo hadana ka dhamaanay eesaas gabdhaha ugu dulmeeraysto heesta horiskeedana waxa waaye horiskeeda idin si sheega waliba hay horiskeeda halkaas waa idin sheego heesta wax badan oo ku sii jiro marxii aan ka dhageysano horiskeeda waxa ku jiro ibliis yahow inabad gali oo ilmahayga ii dhaaf ibliis yahow inabad gali subhanallah ibliis ninkii lagu tilmaamay khalaas waay tilmaam ka xun ma jirto ibliis yahow inabad gali ilmahayga ii dhaaf heesta soo saaray mana joojinaay yaa raxay tiri ana heesta joojima kowde dad badan la hadleen malaha markii heesteen codkeeda Facebook ka qabsatay la yiraahdo qofii maxaa waaye xasoo saartay heestii ugu xumeed ugu caay kulleed marka xidleeda ka weera abta joojin ma aniga waa soo saara ragoo dhanna ma ahan ku vacation marriage ka gabdhaha inta dalxiiska ugu yimaadaan guursadaan ciyaalka ka dhalaan markay kala abtaan nabiilka ka jarto kuwa Yurubta meelaha iyo gabdhaha ku soo xariiriyo heesta dadkaas aan ula damleeyahay rag fiican oo lama danleh alxamdulillah ilaaha kuwaas nagu darin haddaba marka heestan hadii ilaa soo baxdo farxiya ka weera soo saarto next maxaa filan kartaa ana ku og Soomaali bareejo rasuulullah heestan hees ka xuna soo baxayso wallahi heestan maarta heeska si waalan soo baxayso Soomaaliya ku aqaan Soomaali bareejo weeyaan nin aan imaamada dhiganayaan oo soo bixi doonaan naagaas oo caay naag kale ka sii daraan oo soo bixi doonaan kowdhe kabayray walaalay farxi kabayray albaabad furtay sheeka cusub soo kordhisay kowdhe halis caay oo cadaad soo baxday ninka xun horta in xumaantiis la sheego okay laakiin tan oo xagga protocolka macna abwaanka alifay abwaan waa dhaafikaas أوان عيالك حافظة ألف أو ملينا إستان. By the way أنت هذا كبحة إستاس كوسوجنا كبيرة. لبعضنا إير إيش يكتي هورسكي يبلاغو رح يسوح كلام كتير كله أو هذاك كمان نسيهور دعينه. سويتها فرحي كبير. إستاس تذكر كعريس يسال أركض دوناي. غفور بدن ولا تاجا وأركض دونا والجو هذا هاي. sida farxi ka weer sheegtay hadii vacation marriage ka raga sameeyo leeyahay waa u saabiha ani mu'aarad mi laakiin hadii ma sharago dhan sameeyayso garoonkeena dhinaca ka qaadanayna xataa heesan soo alifayna ka weer diyaar u noqo okay inta aan kaga baxo kaftan iyo muuqaalkan caawid la wadaagi lahaa saaxiibada qalbiga walaalahay macaan waan jecelnahay welcome markale sanadkan waxaan idin rajaynaynaa insha Allah sanad barwaaqo inuu idin noqdo anagana sanad horumar ina muuqaalo badan oo qurux badan aan soo galina insha Allah qorshigu socda filmaan baan diyaarinay insha Allah comment soo hayaan channelka adinka shidi karo adinka damin karo dad badan ku jiro channelka oo ka buuxo oo de maxaa la yiraahdaa dhowr kun oo subscribe laakiin fiigu yar yahay xaqiiqada marka laga hadlo waxay ka codsan lahaa gambaleelkooda furto inuu gambaleelka idin furnayna laga yaabaa siina share gareeya asxaabta cusub soo dhawaada channelka subscribe saara okay waxaan rajaynayaa intaas iyo kulan dambe insha Allah amaana Allah